هيئة مارينتا مصيبوين كقرن كالصوماليات اي صدمها يا مانتا حيبتا ديغان كجزيرة اي دولات كامقالة مقدشو وحاي كدر تي دونيو نوع ديريا اه او ودا شيحنا دقرقار اه تاسي او سيقار اه اقوه جاهان ديغان كا جناله اي قبل كشابيلا هوسي يتولوين كهوستقا دونيهان ايا قاري يا إلا أفر دونيود وحانه اي ودان قرقار قاري يا كنتون يلبطن او اسوكجرا داو ايراشين deeqdan ayaa lagu talagalay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaankaasi iyo deegaanada ku dhow kuwaasi oo saameen ay ka soo gaartay daadadka El Niño iyo fatahadaha wabiga Shabeelle agaasime Sahra Cali Yusuf ayaa waxa uu wareen ay ka warbixinaysaa gargaarkan han joognaa dakal xeeladka jasiira ee dowladka magaalada Muqdisho waxaan direynaa macaawino daawo iyo isugu jirta timir isugu jirta waan ugu tala galnay dadka daadadka iyo fatahaadada Elina ay wax ku yeeshay ku yeelaysay koonfur galbeed qasatan deegaanka Jannaale iyo hareerihiisa macaawinadaas waxaan maanta ku wareejinaynaa gudoomiyaha degmada Jannaale Cabdiraxmaan Al-Cadaala oo garabkayga taagan dhinacayga kale waxaa taagan agaasimihii caafimaadka oo asaguna ka soo shaqeeyay daawada ku lamaansan macaawinada timirta ah aniga ku hadlayaa afka hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed waxay hay'addu mar walba u taagan tahay wax ka qabashada intii karankeeda ah daadadka iyo ciliinada fatahaadaha saameeyeen bulsho weynta Soomaaliyeed sida aad la socotaan waxa daadadka ciliinadu ay aad u saameeyeen magaalooyin badan waxaan hay'adaha caalamiga ugu baaqaynaa baaxadda Elina aad ayay u badan tahay in hay'adaha gargaarka ah in ay caawiyaan dadka walaalahooda fatahaadaas daadadkaas Elinada ka soo barakacay ee daadsan magaalooyinka daafaha ku soo qaxay meelaha ay gabaadka ka helayaan hay'adda SODMA waxay diyaar u tahay intii karankeeda ah inay gaarsiiso si kastaba ha ku gaarsiiso wixii ayada gacanteeda soo gala si kastaba ha ku gaarsiiso inay gaarsiiso gudoomiyaha deegaanka Jannaale ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Al-Cadaala ayaa gargaarkani uga mahadnaqay hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka isaga oo xusay in mucaawinadan ay gaarsiinayaan dadkii mudnaa agaasimo wakay gudoomi run ahaantii waxaan u mahadcelinayaa dhammaan madaxda iyo shaqaalaha hay'adda maalinta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed oo run ahaantii bulshada laf dhabar u ah gurmadkii hadda El Niño ay si fiican ugu qayb qaateen meel walba ay wax gaarsiiyeen aad ugu mahadcelinayaa maantana waxay taagan tahay inay Jannaale ay timir iyo daawo iskugu jiraan ay gaarsiiyaan waana kala wareegnay timirta iyo daawada runtii aad ugu mahadcelinayaa gudoomiye Maxmuud run ahaantii asagana iyo tiimkiisii run ahaantii Jannaale u gurmaday oo mar walba qalbiyada ugu taagneyd qaabta wax loo geeyi karo run ahaantii waxaan ka shaqeynaynay in Jannaale wax la soo gaarsiiyo waxaan ka shaqeynaynay ugu yaraan 15 maalmood aan ka shaqeynaynay maanta inoo suurta gashay inaan deegaanweynaha jasiira aan ka rarno aan doon ku rarno aan kadibna aan si shacabka reer Jannaale saas ugu geyno shacabka reer Jannaale run ahaantii meelay ay ka soo qaceen iyo wixii kale dhammaan kulii hadda waxaan wadnaa timir iyo daawo wax kale waxaan ku sugeynaa hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka ku sugeynaa run ahaantii cid ala cid ka soo shaqeyso oo mahadcelinayaa hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa mar waliba garab taagan dadka Soomaaliyeed waxaana mar waliba ka go'an caawinta iyo u gargaarida bulshada Soomaaliyeed Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho